munaasabadda xuska 34-aad ee maalinta AIDS-ka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabaddan oo si heer sare ah u soo agaasimeen xafiiska ka hortagga xakamaynta HIV/AIDS-ka ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda furay wasiirka xafiiska ka hortagga xakamaynta HIV/AIDS-ka Mudane Jawhar Yuusuf. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa mas-uuliyiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan maanta xuska maalinta ka hortagga cudurka HIV/AIDS. Mas-uuliyiinta iyo mudane iyo marwooyin, xuskani waa kii 34-aad ee maalinta AIDS-ka adduunka laga xusayo dalkeena guud ahaan, lagagana hortegayo maaragtay xanuunkan sidii uga dhammaan lahaa guud ahaan dalkeenna iyo gaar ahaan dunida oo dhanba, laguna xusuusinaya dadka in ay maaragtay ku baraarugaan sidii aan uga hortegi lahayn, ee bulshaduna wacyi ku filan uga qaadan lahayd sida lagu kala qaado xanuunkan iyo hababka uu ku gudbo. Kolley waxaan hadda daawanaynay fariintii muuqatay ee ay na siiyeen kooxdii fanka ee deegaanku, oo arrintiis u qurux badan soo dhigay habkii looga hortegi lahaa, iyo sidoo kale wacyigelin runtii qurux badan soo dhigay. Marka taas waxay ahayd runtii mid baraal fiicanna siinaysa. waxaa si gaara maaragtay arrintan ay u quseysaa qaybo ka mid a bulshada oo ah kow horta dadka xanuunkan la lool in daryeel gaara loo sameeyo, inaan la fogeynin, in sidoo kale la soo dhoweeyo iyaguna ku baraarugsanaadaan inay dawada qaataan oo dawooyinka ay qaataan xanuunka maaragtay wax ka taraya ka qaataan xarumaha caafimaadka. ma aha wax laga baqo, ma aha dadkana in la fogeeyo stigma inay ku dhacdo ma aha. Sidoo kale dhallinyarada, haweenka, darooliintoo kale qaybaha bulshada u nugul bay ka mid yihiin, iyagana si gaara waxaa loo baahan yahay in baraarug gaara ay arrintan ku qaataan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Dr. Sharmaka Sharif ayaa ka hadlay madashaasi. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta iyo bulshooyinka iyo qaybaha kala duwan ee kasoo qaybgalayaasha, qof kasta waxaan ku salaamayaa salaan islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida inaan idinkala soo qayb galo xuskii 34-aad ee lagu xusayo maalinta xanuunkan HIV/AIDS-ku dunida saameeyey. Waxaan ogsoonahay cudurkan waxaa markii ugu horreysay dunida lagu arkay 1980-yadii, waxay hay-adda caafimaadka ee adduunka u aqoonsatay inuu yahay safmar 1988-dii laga soo bilaabay xilligaa ilaa maanta oo aan taaganahay 2011-ka. Maalin walba maanta oo kale 1da bisha Diseembar waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinta la xusayo xanuunkan HIV/AIDS-ka, maxaa yeelay wuxuu xanuunkan saameeyey laga soo bilaabo waqtigii dunidii lagu arkay ilaa maanta oo uu saameeyey in ka badan dad ka badan 80 milyan. Dadkaas 80 milyan intaa la eg, boqolkiiba 36 ka mid ah xanuunkan way u dhinteen. Tirada dadka xanuunka u dhintay iyo dadku saameeyeyba in ka badan 64%, haddana waxay ku nool yihiin waddamada dhaqaalahoodu hooseeyo oo ay Afrika kow ka tahay iyo deegaankeena iyo dalkeena. Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadda soo xidhay Axmed Cabdullaahi Haybe oo ah wiil cudurka la nool muddo 16 sano ah. Mudaneyaal iyo marwooyin, inta marti sharafka oo ka qayb gashay, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xuska 34-aad ee adduunka
فرصت دنیت و حیثیت حفیز که کورتگی حکمت HIV ریسک. مرکا وحتلو وحبنا انو مشيغا روايات ايو وحي متقانا مججولة دولو دميه غارهان ددك سومالي دا وحان فرأيا حنونك وحاكينو انت بدن دقن محمد اما اني دقن حمو حنونك نيتو قادن اسم الدهاو وحيابه لغوك لقادو انكو حير وحنو لينه دماشو كله walaal ka markuu dhinto waa la dumaalaa marka xanuunku markuu ku dhaco reerkii oo dhan ka labaad oo dumaalay ka saddexaad oo dumaalay waxa la leeyahay gabadha ay dalasaan bismillaahi daa ugu horeeyso waxa mudan xanuunkan waa xanuunada kamida inkastoo uu daawo lahayn anigu 16 sano xanuunkan la noolahay oo daawada qaata dadkeena inta badan waxay ku dhimanayaan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 tayo waa telesom sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya u soo wareeg Somtel.